awdiyaasha ku xidhan telefishinka Insta waxaan ugu bishaareynaynaa inaan u soo kordhinay barnaamij cusub oo aan ugu magacdarnay Caweyska TV-ga. Barnaamijkan ayaa daawadayaal waxa uu TV-ga ka bixi doonaa habeen walba oo ay soo gelayso 3:00 fiidnimo. Waxaan idinla socodsiin doontaa haddii rab raali ka noqdo anigoo Nishaad Farxaan Caliya. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa ruwaayado, sheekooyin, iyo markaasi waxaan u aragno barnaamijkeena ku habboon yihiin. Daawadayaal, barnaamijka waxa uu noqon doonaa mid ay ka qayb qaataan daawadayaashu meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Waxay kaga qayb qaadan doonaan 3 habo kala duwan. Habka koowaad, barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa daawada waxa uu noqon karaa adigoo markaasi ka mid noqda daawadayaasha aan makarafoonka la dhexmarayno ee markaasi ka jawaaba su'aalaha aan weydiino. Habka labaad ee barnaamijka daawada aad kaga qayb qaadan kartaa waxa uu noqon karaa adigoo markaasi fariin noogu reeba bartaanu ku leenahay Facebook-ga adigoo ku reebaya magacaaga, halka aad joogto, iyo weliba su'aasha aad ka jawaabaysid markaasi. Habka saddexaad ee aad daawada barnaamijka kaga qayb qaadan kartaa waxa uu noqon karaa adigoo markaasi khadka telefoonka nagala soo xiriira habeenada barnaamijku yahay live-ka oo markaasi qofka barnaamijka fadhiya su'aalaha halkaasi ku weydiiya. Barnaamijka ayaa daawadayaal waxaan ku soo marti qaadi doonaa majaajilaystayaasha kala duwan ee markaasi bulshadu ay xiisaynayso. Daawada waxaad barnaamijka markaasi qayb kaga noqon kartaa sidoo kale adigoo gmailka shaashada ku qoran noogu soo hagaajiya wixii fariima. Taladaadu waa muhiim. Sidoo kale daawade waxaad markaasi soo codsan kartaan qofka aad danaynaysaan barnaamijkeenu markaasi aan idinku soo casuuno. Waxaan annaguna markaasi isku dayeynaa inaan qofkaasi soo fadhiisino telefishinka isla markaana aad su'aal ku weydiisaan halka. Haddaba daawadayaal, waxaa inoo ballanaa habeenka 3:00 soo gelaysa 8:00 fiidnimo.